قدونك لبدا قلي بارلمان كصوماليا هي سيو دجير اه قدومين يه كلان كشن لباتانات اي ودجيركا اه حل باندا لبدا قلي بارلمان كجموريا دا صوماليا كاسيو اجندي سوكو سابساناسي وديدا دود عطب كافراد اي دستور كوميلغاركا مدا حكوباد او كورم يه متلاد دا شعبكا يه مدا حلباد او كسابسان دورشوين كدالكا دودان ايا صوب اللابتاي مالين كي اسنينتا يدو حل باندا يه سنترادا لبدا قل أي دود أدك كليين قضبادة كوحسان وحكبدل كعطوب كان أو إنتي سبادان كورمية حابكا مامولكا يدورو شوينكا يمتلا دا شعبكا هاي شاي إنتا بادان حلي باندا إياه كسوهور جيستي إن مقع لغا بدلو مدحدا مامولكو بلا جادا واس أو قدiga دورو شوينكا أي كوحسان إن لوغو يريهو قاميال قبال هاسي شاي إنتا بادان حلي باندو أي قاشانكا أو ضرورين وحا إمو قطي عني إيقا صوب حضي een dib u eegidii hadda tasuurkii aadir wax ka bedelka lagu sameeyay in tasuurkii ku meel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ku mideysanayd in maalintii la iska dhigay la daabacay tasuur cusub ayaa la qoray yaan oran karaya تستور كان وحوها انت قضبو آن شاقي شان يطبان كا عطب دولة الصوماليات اي اي او مان تدسان او كمورية الفدرال الصومالية وحي كود سن تا شان يطبان كاس ان عطب يبقول يافرت سد على قضب كود سن تا ان hadii dastuurka wax laga bedelayaana wuxuu sheegayaa laba qodob wax looga bedelaya arin waa arin siyaasadeed oo ah arinta siyaasadeed in dadka siyaasadda hoggaaminaya inay qodobada siyaasadeed ku keeshiyaan ayadoo heshiisana loo keeno gudiga loo keeno gudiguna markaas uu geliyo دابعات دكو دارو والا تيري او داس ملي دي فيديو لو تيري سا هدي لهاي مو هدا انو غلو افر يا توان كان قلب ان سي سي او وليبا اي كان مقنت هي بوتلان سومالي لانا هوراي اي او مقنايت دستور ماها ورأي أويال أي سوجي ديال أنا هذا سوكر واكس سر الشنطة دل كان أن لنا بدين دورش كما دعي سيانا بين اسكو شيغيني مركي دل كان لنا بدين يؤدقو أمبي دورش إمان كرتا انت لغا غير آيان أفر دبعي شنطي aba haddii isku weeqay oo lagu kalbadsaday wax walba prime ministerka iyo ku xigeenadiisa waa inay imaadaan dalkan doorashadana xisbiyada badan ay ahaataa dimuqraadi taswiin oo adduunka ay ku dhaqmayso aan ku dhaqanna madaxweyne aan la doorto aniga hadaan waramo hawl la la soo duu istaagi xawtira qoftaas wadankan waa inin gacantiis la galshan qabaaniga waxaan qabaa tan waxaa la soo qoray in teeranka uu shan sano naqdo waxaa la soo sheegay in xisbiyada kala aadayaan shan beelada wax lagu qaybsado Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo siyaasiinta ahaayeen xilligaas joogeen ayaa u arkeen in shanta beelood markaas wax lagu qaybsado dastuurka hadda aan ku dhaqanno marka la soo dhisay hal dowlad goboleed dalka jirta maantana afar dowlad goboleedaha ah ku aasheegtay saxeeyday inta suurka dhameystay inuu goormu qaangaareyna qaangaarnimadii goormu dastuurka wax ka bedeli doonaa goormu dastuurka oran doonaa golihii baarlamaanka dastuurka qodobka saa u bedelay qaangaarnimada ku jidaa innaga haddeena qaangaar ahayn maxaynu uga hadlaynaa dadka 18 jira wax waa ka bedelaynaa wax yarna xusid kale iga tahay sheekada maanta taala baarlamaanka waxay naga soo madhay budlaan oo gobolada iyo deegaanada Soomaali ka mid ah ninkii madaxweynaha xilliga joogay oo hadda ah madaxweynaha dalka
oo dib loogu doortay arintaa darteed wixii dalka doorasho ka qabanay asxaabna waa ka furaya laba masal waarana noqoto waxa la noqotay inay suuragal ahayn waa ku marrabaad waxa noqotay kuwi rabay in xukunka ka qaadaan waa ka horimaadeen waan arkayno wuxuu dul noo dul maray sida saxmada hayaaba gudiga joogtada baarlamaanka wasiirada xukuumadda madaxweynaha uu hayaabay annaga horta kama warhayna waxa ay ku heshiiyeen si cadna loo horkeen waxaan ka codsan lahaa maadaama dastuurka meel kasta uu ku qeexan yahay heshiiskii heshiiskii ahaa heshiiskii madasha qaran in madasha qaran heshiiskoodina loo keeno waxaan aaminsanahay haddii maanta la weydiiyo madaxweynayaasha gobollada iyo madasha qaran kuwii saxiixay inay maanta ka shallaysan yihiin maxaa yeelay ma wayna filayn in dastuur laga dhigaayo marka waxaan codsanaynaa because nina gacantiisa iskuma dileen halkan hogaamiye iyo waxaa loogu soo qoray hogaamiye ku-xigeenno waxaan codsan lahaa heshiiskii madasha qaran in naloo keeno ma kooxihii maxay haydey la dhihi jiray in ciyaalweera ma qolo gaangisa mise hogaamiye kooxeedkiibaa dib nuugu soo celin rabtaan mise maxay haydey hogaamiye kooxeed diimeedka hadda jira ayaa cadaalad halkan uga raadinaysaanoo aa rabtaan inay cadaalad uga heshaan inay meeshaa ku cadda horta waan u baahannahay marka koowaad tan kale labaad qodob habeen ku jira haddaan arka aniga hawadaasaan maraa ha lay dulqaadso hogaamiye magac maahan oo u qalmo magacyada maamul goboleedyada madaxdeeda waxaa haboon sida hadda asigu yahay inuu ahaado oo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada sababtoo ah dalku waa federaal dad iyo deegaan ay ina matalaan sidoodaan lagu qanacsan yahay waxaan soo jeedinaya horta kaas inay sidoodii ay ku dhaafaan cufka codkaadaad ku noqon kartaa in lagaa tiro badnaado ama aad tiro yari aada noqotid qof walba codkiisa ku gaari karaa marka nidaamkii 4.5 halaga guuro qofii codaa la aadayaa haddana tiro badnaanaa la sheegayaa isma qabanayso qodobkaa waxaan rabaa in laga saaro cabduqaadir maxamed c b a muqdisho